بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك استود شوكتان وحد كسو دواتان ورك عربسي النيوز قد بدأ الورك يقاد كدا وندون تان وحا كمدا وفت علوس وكسو دق رمدا مدوبي وكوة جهان سومالي لان كوميشن كقرنكا ومدحوينها وقود بيح اللي قاي مدهيين قبشادة دورشادة قديقة دورشادة يوغاندا وشيغين مدحوينها مددر دير دل كاسي حكومة يي ايوير موسفاني وكو قوليسة دورشادة مدحتين مدى ايوادن كاسي داوضي الكواس واقار كميدا قضبادا ودو كرول وركينا كوا يك وكلوفا فاسنا وحادكو داوان دونتان وركينا فتسان لكن انتا كو ريسة وديا قروبا قدر دي قبل شدا soo dhawaada border mills waa warshada daqiiqda calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la iswaydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddii aan isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saarta ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacan ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysaa Sami Dahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa madaxweynaha u gudbiyay warqad ay ku cayimeen xilliga ay u qorsheeyeen inay ku qabtaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka marka labaad waxaanu maanta aynu isugu nimi inaanu idin la wadaagno maadaama ay diiwaangelintii Ilaahay mahadiin ugu soo dhamaatay nabadgelyo dalkana laga soo wada qabtay sidaa sheegtay talaabada inagu xigtaa waa doorashadii sidaa darteed shuruuc iyo waqtina leh madaxweynaha komishanka doorashooyinka qaranka markuu arkay qorshaha wada jirka ah ee ay isla qaateen komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha 9-aad kuna ekayd bisha sanad 2021-ka markuu arkay qodobka 6-aad firqadiisa 1-aad 2-aad 3-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta xeer 91-2020 oo komishanka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqadii cayimaada oo aanu ku cayinay 23-ka bisha 5-aad 2022-ka sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dekreto 15-cashe gudahood komishanka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha komishanka doorashooyinka uga mahadnaqay dadaalka ay geliyeen dhammaystirka wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaana uu caddeeyay inuu ka madaxweyne ahaan diyaar u yahay oo ay ka go'an tahay sidii uu taageero buuxda u siin lahaa inay doorashadu ku qabsoonto waqtiga komishanku u cayimeen inoogu soo dhameeyay programkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyayaasha nabad iyo amaana iyo dadka oo muujiyay inay diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacaylka bariga galbeedba qaran ahaan waxa la idinku mahadnaqayaa hawsha qaranka uu qabteen iyo Ilaahay guusha inuu dhameeyay oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku qaadateen dhibteedii guul la soo hoyseen dowladba qaranku yeelanaysaan ducadana waa inaga garab joogaynaa
مانتا تونمد أرنت شرعية أه أو دور شدة خصوصا هؤلاء هذا أو كل دواء أرن حركة قرية هذا مديسان ومعلومة خلابة لقاضة حكم الهان إيه شعب أهم إيه دولة دواء وحفلة يا مانتا سومال اللان حفيز كستا iyo gola kastaaba inuu diyaar yahay si doorasho qayb ay si wanaagsan ugu caadir ku qayb galayo marka waa soo dhaweynaa wixii tala iyo arrin la socotaan waxaan aynoo balana intay doorashada ilaahay idimkiisa ay nabad inoogu dhamaanayso inuu dhamaan xariirka joogo waa in garab joogeyna hawsha waa idin la wadeena dhibaatooyinkeedan haysta iyo hawlaha iyo culayska ay leedahay iyo pressureka waa idin tixgelinaa wixii aanu idin la qaban karo garab taagan qaramada midoobay ayaa wafdi culus u soo diray caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa sida ay la xogaali xaqiijiyeen waxaa lagu sheegay in maalmaha soo socda ay Soomaaliland safar ku imanayaan wafdi ka socda qaramada midoobay kuwaas oo uu hoggaaminayo ergiga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan kaas oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ma jiro war rasmi ah oo wali ka soo baxay safarka wafdiga qaramada midoobay balse waxaa la sheegay in dalka ay u imanayaan xal u helidda khilaafkii dhawaan soo kala dhexgalay Soomaaliland iyo qaramada midoobay Soomaaliland ayaa dhamaadkii sanadkii hore joojisay hawlihii qaramada midoobay aysay dalka kadib markii ay soo baxdeen qorshaheeda waxqabad ee afarta sanadood ee soo socda waafaqsan yahay dawladda Soomaaliya hore waxaa dhowr jeer khadka telefoonka uga wada hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan iyagoo ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa xurguftaasi balse ilaa hadda ma muuqato xal laga gaaray xurguftaasi guddiga guddiga doorashada Uganda ayaa sheegay in madaxweynaha muddada dheer dalkaasi xukumeeyay Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ninka sida aadka ah ula tartamay oo ka socday mucaaradka ee Bob Wine ayaa qaadacay doorashada kuna tilmaamay mid lagu shubtay ayaan sharaxin sida doorashada loo aamini karo xilli dalka oo dhan laga jaray isgaarsiinta internetka Uganda oo ka mid ah dalalka ugu badan musuqmaasuqa iyo shaqalaanta ee Afrika ayaa waxaa doorashada Khamiistii dhacday ku tartamayay Museveni iyo musharax dhalinyarada ee Bob Wine oo ah fanaan siyaasi isku bedelay ayaa taageero ka haysta dhalinyarada iyo dadka ku nool magaalooyinka waaweyn hase yeeshee waxa marar badan xiray oo qashqashaaday ciidamada amniga guddiga doorashada ayaa sheegay natiijada rasmiga ah ee doorashada ay muujisay in madaxweyne Museveni uu codadkii la dhiibtay ka helay 118 halka Wine uu keenay 430 Museveni oo 67 jir ah ayaa Uganda xukumeeyay tan iyo sanadkii 1986 hadda waxa uu galayaa teeramkiisii lixaad ee xukuumadiisa diblomaasi sare oo Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa hanaanka doorashada Uganda ku tilmaamay mid aasaasiyanba ciladaysnayd daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareed intaynu warkan warkixiga kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh